رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مركو هوري دمان بعد الصحافة يو دمان عيد كستو هل كان يغلا مقليسا أما يغدا ونسا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن دوني ما أنت هل كان وقوط لك ألني أنا يغو كو هل لايا أفكي دمان بعد غرصور كا أفكا محكبة ودا كوردن يا أفكا قدق عدالة إنا نغو ما هل نغنو madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee go'aankii taariikhiga ahaa ee uu dikriyadii uu soo saaray shalay oo la xidhiidha maxay heeday in garsoorka oo muddo dheer kala qaarna oo kala qaybsana in la israaciyo oo wax weeyaan budgetka maxkamadda hoose ee wadanka mushaharooyinkooda kharashaadkooda dhammaan dhaqaalaha maxkamadaha hoose dhan ku baxo dhan laga bilaabo maxkamadaha rafcaanada ee appeal court wax loo yaqaano ee wada ko dhan iyo wixii ka hooseeya maxkamadaha gobolada maxkamadaha degmooyinka waxa muddo dheer si kumeel gaar ah gacanta ugu hayay wasaaradda cadaaladda waxa kale oo ay iyagana si kumeel gaar ah ugu hayeen shaqaale hoosaadka ee registry-ga maxkamadaha ee ay ka mid yihiin kaaliyaasha gaarsiiyaasha adeegyaasha kale ee shaqaalaha marka labadaasiba waxay ahaayeen laba arimood oo runtii garsoorka ka tirsan waaxda garsoorkana ka tirsan inay garsoorku maamulanay ahayd laakiin muddo dheer ay halkaa ku haysay aragtidan marka laga duulayna seenu inagu ognahay jamhuuriyadda Soomaaliland waa dal xor ah oo madax bannaan oo qaatay nidaamka axsaabta badan oo ay rukun u tahay saddexda hay'adood ee qaranka ama waaxood ee qaranku inay kala madax banaanadaan iyagoo iskaashanayo wada shaqeynaya waa waaxdan garsoorka iyo waaxda fulinta iyo waaxda xirdejinta marka tani waxay xoojinaysaa waaxda garsoorku inay si ful ah u madax banaanaato si ay u qabato laba arrimood arrinka koowaad waxa weeye si ay go'aamadeeda cadaaladeed ay u gaadho iyadoo madax banaan marka madax banaanidu bay xoojisay arrinka labaad ee kale waxa weeyaan in ay waxay xoojisay impartiality-gi dhexdhexaadnimadii oo garsoorka waxa laga filayaa garsoore kasta ama maxkamad kasta go'aannada ay qaadanayaan iyaga oo madax bannaan oo aan cidina faragelinayn wax faragelin cidna ha ka habraynayn cidna ka baqaynin inay dadka cadaalad u falaan waxa kaloo laga filayaa inay iyagoo dhexa oo impartial ah oo aan dhinac u leexanayn waanu yeelanaynin ama dan dhaqaale eegayn mid qabiil eegaynin mid kooxaysi eegayn mid cilmi eegayn inay go'aan ku gaadhaan arrintan markaa shalay toole madaxweynuhu runtii go'aankan uu sameeyey oo muddaan u ololeynaynay waxay labada arrimood bay xoojisay oo maanta wax weeye garsoorku kala qaarnaantiisii uu israacay oo budgetkiisii maxkamadaha hoosena isaga maamulaya maxkamadda sare lagu wareejiyey shaqaalihiisii marka horeba na waxa lagu wareejiyey maxkamadda sare arrinka labaad ee kale waxa weeyaan waan u iman doonaa dad badan ba ka qayb galay oo u mahadnaqay hadii la yiraa laakiin waxaan ka horeysiinayaa marka la eego arrintani taariikh ahaan say ku timi bilowgii markii jamhuuriyadda Soomaaliland la bilaabay maxkamadda sare maamuli jirtay laakiin si kumeel gaar ah ayaa sanadii 96-kii madaxweynihii maxamed xaaji ibraahin ciyaal allah u naxariistay uu si kumeel gaar ah ugu wareejiyey intii dastuurkii la qorayay la doonayay dastuurka in la dhameeyo oo waxay ahayd maxay ahayday inay si kumeel gaar ah ayuu dikriyato ugu wareejiyey waana dikriyatada uu madaxweynaha shalay toole oo faruulgaleeyey uu saxay ee uu tan ku saxay marka waa 96-kii dikriyatadaasi waxaana loogu talagalay inta dastuurka dhammaystirmayo dastuurkii jamhuuriyadda Soomaaliland uu dhammaystirmay maxay ahayday waati ogeydeen oo 2001-dii baa loo codeeyey waaxda garsoorka si fiican buu madax bannaanay waxa uu sameeyey guddi cadaaladeed oo garsoorayaasha iyo xeraaliyaasha magacowda waxa lagu xuseynayay madax bannaan yihiin waxa kale oo maxkamadda sare ee dastuuriga iyo Supreme Court-ka gudoomiyaheeda waxa dastuurka cusub uu ku daray in labada aqal ee baarlamaanku markuu madaxweynuhu magacaabo ee uu soo jeediyo in labada aqal ee baarlamaankuna ay u codeeyaan marka la magacaabo iyo marka xilka laga qaadiyo wixii dastuurka ka horeeyay shirgudoonka ayay madaxweynayaashu kala tashan jiray shirgudoonku ma loo yeeri jiray xubnaha baarlamaanadu may codayn jiray marka waa dastuurkiiba waxaasoo dhan la yimi waxay ahayd marka in arrintana markaa la raaciyo labadii madaxweynuhu laakiin ciyaal
isagoo arintaa dhameystiran waa kii muddo gaaban muddo sanad ka yar ku geeriyooday aftii dastuur kadib markaas sidii bay ku socotay marka arintan waxay ka mid ahayd qodobadii markii aniga gudoomiyaha xukuumadda sare la magacaabay intaan layba dhiibin aan madaxweynaha u soo jeediyaan ku dhigay madaxweynaha qodobadaas waa qodobada aasaasiga in garsoorku israaco runtii wuu aqbalay waqti dheer bay qaadatay sida imika qoraalada ka muuqata aan u gudbinay madaxweynaha waxa weeyaan waxa la saxeexay qoraallo kala duwan tusaale ahaan guddiga cadaaladdu waxay saxeexday qoraal 27 bishii koowaad ee sanadkii hore 2016 anigu gudoomiye maxkamadda sare ah waxaan qoraal u qoray madaxweynaha 27 bishii labaad 2016 waxa iyaguna qoraal qoray maxay idhi gudoomiyaasha rafcaanada ee waddanka oo dhan iyo gobolada maxkamadaha rafcaanada iyo maxkamadaha gobolada ayaa qoray bishii 4 ee sanadkii hore marka ilaa maalintii aanu aanimi waxay ahayd hawl aan bilaabay oo aan waday oo madaxweynaha u soo jeedinay oo maalmo meel istaagaysay alxamdulillaah markaas shalay bay dhameystirantay sidaan sheegayna dekretadaasi beriga 96 bay soo baxday si ku meel gaar ah ahayd oo markii horeba arrin dastuuriye ma ahayn dastuurkii markii loo codeeyayna waxay idin la soo wareejiyay ahayd marka taasina waa qodob marka arintan maxaynu oran karnaa in ku soo koobi karnaa arintani waxa weeye waa go'aan weyn oo taariikhi ah oo kordhiyay ama xoojiyay madaxbanaanida iyo dhexdhexaadnimada garsoorka waa major decision isla markaana waa tallaabo weyn oo horle waa milestone tallaabo horle oo weyn oo loo qaaday dhinaca cadaaladda iyo garsoorka madaxbanaanida qaranka waxa kale oo xoojisay arintani maxay idhi rule of law iyo supremacy of law inuu sharcigu la isku maamulo iyo inuu sharcigu sareeyo waayo waaxyaha qaranku markay kala madax banaanaadaan way saxayaan way istilmaamayaan waxa weeyaan si ful oo madax banaan oo habarsho lahayn bay u shaqeynayaan taasi marka dawladnimada xoojinaysa dawladnimada kala dambeynta governance-ka waxaas oo dhan bay xoojinaysa waayo hadii waaxyaha qaranku iscunaan oo ay waaxyaha qaarna dhismaan hormaraan qaarna ay dhintaan marka dawladnimaduna way la dhimanaysa waayo dawladnimadan aynu qaadanay waa saddexda dhadhaaraysa isleeli tiraya haddii marka qaar la waayo ama mid ka mid a la waayo ama la waayo dawladnimadu way sheekaysaa way baaba-aysaa ma jirayso waayo check and balancekii maxaa baxaya check and balancekii isjeegaraynti waaxyu inay isjeegareeyaan iyagoo wada shaqaynayo hal qaran bay isku yihiin laakiin check and balancekii baa meesha ka baxaya marka arrintani arrintaasi waa go-aan taariikhi ah isla markaana waa go-aan weyn oo major decision ah marka madaxweynaha aad baan uga mahadnaqaynaa arrintan waan idiin sii sheegay inay markii horeba temporary ku hayeen wasaaraddu in maxay ahayday dastuurka ay ka horeeyeen dastuurka intii loo codeeyey uu ka dambeeyey in imakada laftigeeda dadaal badan oo aan keligay aanan hogaaminaynine hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda oo dhamme ay ka qayb galeen waxaa kaloo isaguna xitaa qoraal sameeyey garyaqaanka guud ee qaranka oo isna ka mid a xataa sanadkii hore waxa iyaguna qoraal sameeyey ururka qareennada oo ah qayb muhiima ayaa iyaguna qoraal sameeyey ay leeyihiin arrintaasi waa arrin laga maarmaana oo iyaguna dee urur magaransa waax dhan oo dadka difaaca oo xuquuqdooda difaaca ah marka waxaanu mobilize garaynay oonu hogaaminay aragtiyaha kala duwan madaxweynahan u gudbinay madaxweynuhuna runtii wuu ku qancay go-aan taariikhi oo lagu xusan doono ayaanu gaadhay waxaanan ku tilmaamayaa waa go-aanadii ugu weynaa ama waa go-aankii ugu weynaa ee garsoorka la xidhiidha aftidii dastuurka kadib oo dastuurku waxa weeyaan waa isagaa garsoorka strong xoog u siiyey madax banaanida waa go-aankii labaad ee marka la eego maxay ahayday garsoorka u hiiliyey aftidii dastuurka kadib waayo calafka iyo quudka qofku waxa weeyaan inuu u madax banaanaado go-aankiisa iyo fikirkiisa iyo madax banaanidiisa u madax banaanaanaya maaha wax sahlan dhaqaaluhu maaha wax sahlan ma garanaysaa arrintan kale ee shaqaala hoosaadkana reformkay bad xooga ka noqonaya annagoo horeba u reform garaynay wax ka qabanay eegnay la dagaalanay musuqmaasuqa laakiin iminka fulli markiina lagu soo wareejiyey reformkoodu ama duba habeyntoodu way dhammaystirmaysaa oo taasina xoog bay wax ka tahay labada arrimood weeyaan marka intaasaan waana guul qaranka soomaaliland u soo hoyatay marka anigoo ku hadlaya afkii garsoorka oo dhan afkii guddiga cadaaladda afkii bahda cadaaladda waxaan madaxweynaha uga mahadnaqaynaa go-aanka geesinimada leh ee dhiiranaanta leh ee aragtida leh ee uu gaadhay oo runtii arrin lagu mahadnaqaa inteedii ka qayb qaadatay ololeysay hogaamisayna
وحوي شقف عم بيقبتين من هيدين ولا قاري ما أنت وحنا رجينينا إن مستقبل قصص على سنوات دير ما لين بعد بتشوك تيلا قف هيدشتو مركا وحنا هل كان وقام هذا غينا وأنا كشيء قام دحوينها وحكلا وقام هذا غينا وزير دي سكيجا ورنتي آد وقام قاتو وزير كم دحتو يدا يوزير كمالية دواي كم يدجين يو كالياش كلام دحوينها لا شقيين يي يستاف كيس مكان سعيا كم يدا وحكلا وقام هذا غينا وزير كوزارة عدالة ورنتي وزير كني مكتشوجا مسكح فرنام بدن سميي أرين تنو أركي أرين تاريخي نتهاي أجاسمها إما كتشوجا أي وزارة عدالة صفة عام وقايم قاتي كريقان كجود حبناها جود العدالة دا محاي هيدي لما أم بهذا قصور كي وجوه ريان جدومياشا محكمة دارف عنا دا ود كوردن يجوا بلا دا محكمة دا هجوا بلا دا أو ود كوردن يجوا من قرار سميي مدحوينا أنا كورشي دي بشي أفراد كلنا إلا جلين ستوس وجوه كورشي دي أرين تاسي قرار نودي بي sugo madaxtooyada ku casuumay ee ururada qareenada ururka qareenada qareenada runtii ay hoggaaminayaan magaranta ururka soola iyagana runtii waan uga mahadnaqaynaa ee dadkaas oo dhamay qayb qaateen wax gaar ah u qayb qaadeen waxa ay arinta qaran u bayahayd arin inoo wada taaleeyd hadii jiraale dawladda afrika waxa lagu dhaliila oo leeydahda garsoorkoodu wuxuu subsidiary u yahay maxay hayday ee fulinta laakiin inagu waxaan doonaynaa inaynu dhisno garsoor madax banaan oo jeegareya maxayday waaxyaha kala qaranka fulinta iyo baarlamaankaba oo la yimaado sida ay imkaba loogu soo hirinayo inuu ka sii feeraado oo maaliba cid cid u dhiibto ayuu fulinina marka tani taasi wax ka taraysa arintaas wax ka taraysa cid walow wax ka geysatayna arintaas wax ka geysatay marka intaasan uga mahadnaqayna waxaanu aad iyo aad bay bahda cadaaladu ugu faraxsan yihiin iyo garsoorku inta laabada maanta loo qaaday waxa kaloon balan qaadayna oo halkan iyadana raaxinaya in hab transparent aanu dejin doono maamulka iyo budgetka oo budgetka la daadajiyo oo budgetkaasi uu degmooyinka gaaro oo sanad walba la yiraahdo maxay baahidu tahay gobolka noocaas ee degmada noocaas ee baahidaas ka jirta iyagu marka budgetkooda maamulaan oo laga galiyo mushaharooyinkooda operational costkooda kharashaadkooda wuxuu dhan la daadajiyo gudiyo ku ilaaliya ma gaaray budgetku cidii loogu talagalay baara sidaan imi ka u leenay gudiga kormeerka dabagalkii baarida gudi kale oo dhaqaalaha iyaduna baadha oo tuulo wal oo garsoorku joogaba inay gaadho hubisa taana waanu dhiseynaa nidaamka chainka baan dhisi doonaa waayo ujeedadan anagu la soo wareegaynay waxa weeye in garsoorku hormaro goboladana hadda aragtaan baahi weyn baa ka jirta baahi weyn baa ka jirta oo dhaqaale marka in la daadajiyo iyaga shir baan isugu yeerinaa magaransa ay markay rafcaanka gaadho rafcaankuna uu degmooyinka gaarsiiyo iyo goboladu maamulo maxkamadaha gobolada iyo maxkamadda degmooyinka gobolkaas oo dhan u gaarsiiyo dabadeedna sanad walba la yiraahdo degmada sanitationary iyo operation key shidaaladii waxay haysan ha lagu kordhiyo budgetka oo dabadeedna budgetka sanadka la yiraahdo ha la eego qaabkaas aanu dejinnaa balan qaadayna si garsoorku u hormaro oo uu gaaro markastuu wanaagsanaadana waxa weeyaan qof mariya cawlan oo calooshiisu gaajoonayso oo noloshiisa ka fikiraya oo aan daily life kiisi haysani cadaalad ma falaayo waa in noloshooda la dhiso waa in magaranaysa la hormariyo saa awgeed reform kan aanu wado in lala xisaabtamo maaha waxa kale ku jira qodobo badan oo kani ka mid yahay oo noloshoodii dib loo soo celiyo imika waxa ku jira qodobka kan ku jira ee madaxweynaha ku ballanay ee uu ballan qaaday inuu hirgelinayo waxa ka mid ah xeerka xuquuqda garsoorka inuu intaanu xilli ka degin isagana dhaqso loo hirgeliyo marka waxa weeyaan in bay'adeedu waa aragteen maxkamaddii baa la hagaajinayaa dubo dhigis baa socota waxaas oo dhan waxay ka mid yihiin mushaharooyinkoodii baa la kordhiyay laba jeer oo imika waxa weeye dadka ugu mushaarka fiican bay ku jiraan mar kale madaxweynuhu ballan qaaday in la kordhiyo waxaan oo dhan waxay barh ka yihiin in nolosha iyo bay'ada iyo meesha ay u shaqaynayaan iyo quruxdooda iyo dharka iyo dareeska la hagaajiyo si iyaguna ay cadaalad dadka ugu falaan oo ay u gaarsiiyaan waayo qofku markay xaaladiisu fiican tahay ayuu dadka cadaaladu fali karaa hadduu laakiin caqabad ku jiro noloshiisu adag tahay waxa weeyaan cadaaladuna way ku adkaanaysaa marka tan inkastoona aan u aaminsanayn mabda ahaan in la yidhaahdo qofku hadduu nolol heli waayo dadka ha boobo waxa weeye adoo gaajoonayd cadaalad fali kartaa laakiin haddana dee in la wanaajiyaa cadaaladay sii wanaajinaysa marka waa anagii dadka u sheegaynay lahayn wargeedka hoostiisa ku garnaqa marka anugu mabdayan waxaan aaminsanay qofku isagaa soo doontay cadaaladda waa inuu falo marka laakiin waxaan sheegaynaa inaan noloshooda hagaajino waana ka badh oo iyagii in la baaro oo lala xisaabtamo oo ma noqonayse in noloshoodii la hagaajiyo loo doodo loo advocate gareeyo oo inta imikana intaasoo qodo baa hirgeliya mushaarkii la kordhiyo maxay hayday bay'adii oo la hagaajiyo
cabashadoodii oo la dhageysto, waa tan mushaarkoodii oo la soo wareejinayo, xuquuqdoodii oo la sugo, xeerkii baa imikana socda. Intaas oo qodobo nolosha lagu hagaajinayo ayaanu gaadhnay. Marka arrintani waa arrin weyn, aad iyo aad baan markaa uga mahadnaqaynaa. Waana mahadsan tihiin in dadka aan sheegay oo dhammina mid walba rool buu ku lahaa. Waxa weeyaan arrintana go'aankan madaxweynuhu shalay qaatayna maaha cid baa guulaysatay, cidna way guul daraysatay. Hay-adaha qaar kuwa isku mid, wasaaradda shalay haysay waa wasaaraddii Soomaaliland cadaaladda, weligeedna way ahaanaysaa, cid gaarina ma leh. Maxkamaddan sarena waa maxkamaddii guud ee Soomaaliland, cid gaari ma leh, waa qarankun baa leh. Marka ma jirto cid guulaystay, cid laga guulaystay. Waxa weeyaan waa go'aan taariikhiya oo cadaaladda iyo garsoorka loogu hiiliyey. Weeyaan dhammaanteen haddaynu reer Soomaaliland nahayna waxbay noo taraysaa. Marka arrintaasina waa sidaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.